warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaraxmiino oo geystay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac kaasi oo saake ka dhacay deegaanka Xaawa Cabdi oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Gobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxmiinada uu haleelay gaari hoomeeya kaasi oo ku sii jeeday degmada Walaweyn oo ka tirsan Shabeelada Hoose. Waxaa inta la xaqiijiyay qaraxaasi ku geeriyooday 10 ruux oo shacab ah halka dhowr ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Masuuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka ciilasha biijaha iyo ciidamada booliska oo gaaray halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in dadka qaraxa ku dhintay ay u badan yihiin dad ganacsato ka shaqeysta qudaarta. Socdeen waa famil kumbalmiinta ahayn oo leen hal qoys oo isdhalay oo leen u socdeen tacsiyo ka dhacday daafeed dabadeed ayagoo si socod safar ku si socod banbadana la qaraxdina waxay tahay ilaan garweyn oo cid oo dhan iga baabaso dugtay waa dhimatay naagtiidu waa jajamantahay tacbaan waa habar yartee sidoo kaleete oo ilaan dhimashadii waa ku dhimatay abtigeen waa ku dhintay taa alxamdulilah shukri rabbil caalamiin ilaahay wuxuu keenay waa lagu mahadiya waa lagu shukriyaa taa alxamdulilah ilaahay qadarkaasi alla noo keenay masna laakiin alxamdulilah saxaaba waxaan sheegnay waa nugu dambe la sababta gaari afgooyka imaan xamar uu ka baxay wuxuu u socday daafeed wallaahi horta intii hadda markaan arkay hadda aan ku soo baxnay lix meedaan keenay oo habartay hadda inta nooga dhimatay toddoba faamina inta kalena waa kuwa haddaad arkaysin koomada kooda jiro mid weliba tacbaana cunugeyga hadda uu yiriyaa kii hadda aad soo aragtay maya hooyadiisu way jajaban tahay waxaa dhimatay hooyada hooyadii dhashay ku dhimatay ayadiisa ku dhimatay alxamdulilah shukri rabbil caalamiin mulnaha kulli tablina waa middan ugu dan waa mucjisada weligay waxaan arkin waa maqli jirin masna laakiin saaki familkeena oo dhan ayba gacanta ku dhigtay alxamdulilah ilaahana keenay mahad ilaahay waa sii kala gasho hadda aan aas kale inta xamarka sameynayna haddana xaggana aasaabna u jiro saaki gabartii intaan ka bixinay xataa gabadha maalin dhacdaas ee waa umul racday iyadan u soconay kadib hadda waa dadkii u socdaan hadda inta kusii iyadoo caadi oo beel oo fiican ilmihii meedkaa laga bixiyey iyadoo fiicanaan wadna iyadaa tiri halay wad caruurtiidan utagaa shalay haddii la geeyey xalina waa dhimatay iyadana saaki daafeeda la wada daafeeday ku dhimatay hadda daafeedkii hadda anagooba tacsiidii cidda u socoto ay haddana amarkaa nagu dhacay wallaahi abaayo ilaan islaantayda oo tacbaan ah taleefon iga soo wacdo i tiri hooyana waa dhimatay ciddii oo dhan waa baabaeen ridwaan xataa cunugeer hadda aada macriilka aad aragteen waa dhintay i tiri iyadana waa sastay idoo isku dhex yacsan kadib isbitaal ku yaal muxuu ahaa ceelasha agtiisa yaan ugu tagay oo wax daryeel iyo waxba aan waxbana lagu sameynayn oo sankii afka ayagoo ciidda dadkaba anaa inta gurmad uu keenay otodina lagu soo qaadayaba lagu yiri keen basiskeen lagu yirino oo guri isbitaalka uu lahaa ayaa lacag lagaga soo qaatay ama inta saas ku keenay hadda hooyadii inta ku dhimatay sodogta inta ku dhimatay dartaas waxna laga waa dee caasi buuxuu ahaa dee caasi muxuu noqaa qokra 25 waafa wallaahi ani meel hebel ma dhihi karaa ani ilaan xamaran kula joogi masna laakiin waa dhankaas ceelasha xaggeeda agaasimaha cisbitaalka madiina doctor maxamed yuusuf ayaa isagu ka warbixiyey dadka uu haleelay qaraxaasi ee lasoo gaarsiiyey cisbitaalkiisa maanta xoogaa waxa waaye sidii maalmo aan soo dhaafi jirnay arrintan oo kale ay dhici jirto kale ayaa dhacday baryahan waa caymanay hal hal ama labo iyo dhaawac waxaasaa noo imaanayay maanta qaraxa dhacay qaraxii dhacay wuxuu sababay in isbitaalka la keeno 13 ruux 13-ka 7 dhaawac ay ahayd oo yacni badina u badnaayeen madaxa inay ka dhaawacnaayeen saadadan u tagnay waa xilinay waa daaweynay lixna waxaa nala kugu keenay mid marka tirada guud waxaa waaye 7 dhaawaca iyo 6 meeda intaas waa maanta wixii aan la kulannay marka 7-daasi dhaawaca waan ka shaqaynaynaa yacnii waxaan rajaynaynaa inay noo caafimaadaan labaa jirto oo xoogaa koomo ku jirto oo madaxa xoogaa dhaawac culus ka gaaray iyagana waa ku tacaalaynaa maaragtay weli ma jiraa cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay deegaanka Xaawa Cabdi ee gobolka Shabeelada Hoose. Salaad Maxamed, Salaad Subaari, Somnius TV, Muqdisho.